بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبونا ونكسن داود يالكسو دوادا وروحان نعرض يسمالده دكتية عالمك انت دكالي دكايني خلق ورقة ستو سيد كيماني واستوديا تلفيشن عالمك ستار تي في كل يهيمي غالدار جيسا وعنا ستو سيد لسعود سيني هدي اي بوين راليك نغضاني ومحمد صوماليا وذو بوضا اقدور كرور لين تتبين تلسعوته وحاكمي داخ agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeey ayaa ka warbixiyay xaaladii u dambeeyay xanuunka neef-abaarka ee coronavirus gudaha Soomaaliland. Waxa maanta magaalada Buurama askar loogu sameeyay wasiirka hore ee boosaha iyo isgaarsiinta ahdigii dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Silayo. hay'adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ayaa kulan ku yeeshay madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Kulankaasi waxaa lagu sheegay in laga arinsanayay fatahaadda wabiga Shabeelle. Warbixinayaan kaga hayna kulankaasi ay wada qaateen ururada. Dina akhbaaraadka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dawladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ansixisay dawo lagu daweynayo xanuunka neef-abaarka ee coronavirus. warbixineed kaga hayna daawada la sheegay in lagu daweynayo xanuunka neef-abaarka ee coronavirus. Xubno ka tirsan xafiiska midowga Yurub ee ku leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga helay xanuunka coronavirus. Intan qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal u gudagelin ku soo dhawaada Qadir Xayeesiisa.